السلام الله عليكم داود يا الكسو دوادا وركا تلفزيون كصومالي كابل ودين كي ماني يسوديا تلفزيون كوكولا يا مجالا مقدشو وحدين ورمي يانيغو عبد العزيز عبد الله ريالي قضى بدا اتكودا وندون تانا وحا قايب كانو خونيا مامولكا قبل كبنادر ايا كولا لقاتي وسيركا وسارد شقاد يا شقالها كاسيو ارمدورا لوغاها ديي gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCD engineer Faisal Cali Waraabe ayaa duray xisbiga mucaaradka dhankiisa ah ee wadani magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlay amaanka guud ahaan gobolka Bari ololaha barnaamijka isxilqaan ayaa markale maanta waxaa laga sameeyay qaybo kamida madbacada qaranka Soomaaliya wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin gudoonsiiyay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable u diyaar garoobo warkaas oo dhameystiran balse qadar adeega bulshada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Seyne Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo koobaysa kulankan ayaa ahaa mid wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya uu la yeeshay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho waxayna kormeereen shaqaalaha gobolka Banaadir oo loo sameeyay nidaamka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda hoose gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Riiso ayaa sheegay in wasiirka iyo isaga ay ka wada hadleen barnaamijka shaqo abuurka ee caasimada ay kala shaqeeyaan iyo nidaamka shaqaalaha gobolka Banaadir lagu diiwaan gelinayo. Waxaan cadeynaynaa in wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Mudane Saalax Jaamac oo maanta halkan u yimid kormeer howlo ka socday shaqaalaha dowladda hoose ee xamar oo aan u sameynaynay nidaamka biometriga ah si loo ogaado hubintooda la xaqiijiyo kadibna lagu hagaajiyo nidaamka shaqada shaqaalaha ee dowladda hoose. Sidoo kale waxaan wasiirka wada yeelanay shir dheer oga wada hadlaynay sidii xiriirkii wada shaqaynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oga wada shaqayn lahaayeen arrimaha shaqo abuurka ee gaar ahaan dhalinyarada iyo sidii dowladda federaalku inooga saacidi lahayd nidaamkan hagaajinta shaqaalaha. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed ayaa shaaciyay in dowladda hoose ay shaqaalahooda ay yihiin kuwo gooni ah balse shaqaalaha loo sameynayo xuquuqaadka ay leeyihiin wuxuuna intaasi ku daray in wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexayso wasaaradda iyo gobolka Banaadir. Waxaan maanta halkan u nimid waa kulan ka mid ah kulanada shaqo ee guud ahaan aan la yeelanno gobolkan si dhow aan anagu wada shaqaynaa gudoomiye Injineer Riiso oo hawl wanaagsan halkan ku haya inaanu maanta haddana kor joogteyno hawlaha laga wado diiwaangelinta shaqaalaha gobolka. Dabcan shaqaalaha gobolku waa shaqaale gobolka u gaara, iyaga ayaa maamulkeeda iyo maaraynteeda ka mas-uula. Laakiin guud ahaan in la waafajiyo barnaamijyada dowladdan ay wado ee ku cadcad tubaha sidaad warta uga haysaan dowlad wanaagga iyo in shaqaaluhuna ay xuquuqdooda helaan sida ra-iisul wasaaruhu uu ka dhawaajiyey khudbad uu ka jeedinayay shirkii shaqaalaha rayidka aan u qabanay sanad iyo siyaado kor. Zainab Xaado, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Injineer Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCD, ayaa si cad u diray xisbiga dhigiisa mucaaradka ah ee wadani. Khalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCD Injineer Faisal Cali Waraabe shirkan jaraa'id oo ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay go'aankii ay maalintii shalay ka xisbi ahaan ay u gudbiyeen golaha guurtida Soomaaliland isagoo ugu baaqay golahaasi inay ka gutaan waajibaadkooda. Waxaanu meesha ka saaray naanimanaba suurtagal ahayn in doorashadu dib uga dhacdo xilligii loo qorsheeyay oo ahayd dabayaaqada sanadka 2019. Xisbiga wadan ayuu ku weydiiyey inaanu xilligani diyaar u ahayn doorashooyin ay ka qayb galaan. Waxaanu
تلمامين حسبي قاسي حلقان من مدو قلين يقب سوميد دورو شوين كاسي وحن كرقعد صانيا قورت ذا ولقد قورت لقو بحسن جل ما حاسوا مالي ندافي وحين ندافي وكفي عناي قورت به قورت ذا ما انتو حلينا حلقين قاطة كالا دور تلبيجي سديتن كا بارلمانتيرين كا ان شرعي كفرين ee halka iska fadhiyo meel laga soo doortay aan tagin oo asxaabtii soo doortay ka maqan iyee meerada gudaafada ayna dhex fadhiisay umad in leeyahay war waxan maxay ma dowlad hoos lahayn halaga tashay warqada la qoray kuma jiraan in magalan saay wakiil iyagu meel ay ka jirtaa loo kordhiyo oo beenbeen la cuskada maba jirto deegaanka ma jirto kuwana waa sharci darro laakiin sharci dhexda ayuu sharciyeeyay sanaawi sunay horum bala maraya laakiin waxaan abiil u dirinaa anoo codsanaya guurtida shacabigu khatiyam ku taagan yahay 28 meel iska fadhiyo doorasho dib u dhacaysa umadana ku soconayso annagu waxaan hadaan nahay Soomaalina hadaan nahay rais ala waraabe aanu dalkan u heeliya dadan maxay u dhilay farqareena nabadgelyoon dhilay farqareeyay niyad wanaagsan iyo ixtiraaf ina 28 halkan fadhiisa maanta dusha naga fuulaan talo ogalan maayo hadii ay kordhig u kaco oo lagu koro oo kordhiyo Soomaalnaad wax galaysa mugti qofkii Soomaalnaad jecelow qofkii xurnimada jecelow waa in maanta loo heliyo in doorasho dhacdo adduunku wuxuu leeyahay wardhiga dalkeena wala inaga maslaxaya inaga danteena wala inaga maslaxaya marka waxaan leeyahay walaal ilaahay waxaan jecelahay xusbiga wadanina inuu ku soo noqdo saaxad yana ku soo noqon kara maxaa aan soo dhaweynina wada jir baa weeye doorashada maanta madaxweyne maaha saddex noo ilmaadeera ayaa tartamaya oo ninka soo kale ilaalinaya uma baahna xitaa aniga agency uma baahna maanta ciidan dar iyaga islaashanaya marka wax commission lagu marmarsooda aan sharci jirin lagu eriya waxaan ogaanayaa inay taan dadweynaha loo dhigiyo oo deliberacy ogaan lagu sameeyo Soomaalnaad ee mugdi gasho Soomaalnaad digna sida xasbana Allahu nu'a wakiil baaleen Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan leenahay adeerayaal maanta dalka iyo dalka laga maxo doorashada qofta diida maanta ay surtaaga waa qof dooniya Soomaaliland inay kufto oo tacab khasaare inuu dhaco raga dibadda ka soo qayl qaylinaya ee xafiisada ka furtay ee garow ee xafiisada ka furtay iyo kale yaan doorashada in way isku xidhin shacabka Soomaaliland ee intaas Sicilianka ah ee soo adkaystay in maanta tacab khasaar lagu rido inaga gudaheena la isku keen jabiya waxaan qeyb faal xumo geesta kalena telefishanka Somali Cable ayaa weydiiyay su'aal u dhignay sida tani in waxa gudoomiye Office of FIFA Somali Cable ka socda wadmaasanta kulanka noogu qabtay xaruntaada in shartii qoraal baa wada jir soo saartay indhiga xisbiga dhigina kulmiye qoraalkaas intiisa badan u badnaa soo jeedin adkaga codsanaysan golaha guurtida in muddo kordhin ku salgo aan arintan November inay sameeyaan iyo sidoo kale in wax laga bedelo komishanka doorashooyinka 9 xubnood laga dhigo waxa muddo qodobadaas dhamaantood inaan xisbiyada ahayn mid u yeela oo golayaasha qaranka u yeelan kalsoonintii lagba golayaasha ka qabtaan haddii seeba golayaashu aanay go'aankiina qaadan iyo soo jeedintiinaasi oo wax ka duwan ulid ku ah oo qaarkood ay saameyn ku yeelan karaan heshiiskiina ay keenaan ma aqbalaysan mise mowqifkii waxba iska bedelaya hadii waraabe golayaasha hore waa gole waa golaha guurtida hortay ka arintu saarantahay ee qodob kale bedelaya ee commissionkana de baarlamaanku wuxuu ka soo jeeda asxaab xasbiga ka soo jeeda waanu xisbiga siyaasadda iyo kalaada waxa uu badan baa deegaan ku yiga hotel iska dhacay bila sharci ah aniga ha wadiga halka xisbi aan gelin doorasho gelin baarlamaan oo adduunka kule baarlamaan xisbi soo saartay iska sheegta oo barito ogol yahay inaga jirna laakiin dadba waxa kulmiya u badano waa sharci dawladda waa xisbigiisa waa inuu u kala adama kaya 9-7 baa laga dhigaya uu fuliyay hadii aleena injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbigaasi oo la weydiiyay sababta keentay in warqadii ay u gudbiyeen golaha guurtida ay ku xuseen qodob kamida in laba xisbi ay galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada balse xisbigii saddexaad oo meesha ka maqan sababta keentay iyo qodobka ay cuskadeen waxa uu ku jawaabay xisbi waxa weeye sharcigan wuxuu oranayaa laba xisbi wixii ka badan ma doorasho way gali karaan imika hadda tagtay Nairobi Kenya doorashadii madaxweynaha labada madaxweyne markii la orday reer ordinka wixii hala bedelay commission uu diiday in la bedelo doorashada waa la qabtay uu qaatay
وصوب حريا ما كان نيك الشرح يدو ينو إن بي نقضو إيرا ديدي يو حد ديدي هبل با ديدي دورشاد ما يسو دي مو ديدي يسو الشرح يدوني لابد حسبوس كشرح ما نكون فين لابد حسبي خالد فانتاستيك سومالي كيبل هرقيسة مدبعادة قران كا سوماليا أيا مركلة مامولك قبلك بنادر وحي كسميين برامج كيس حلقان كاسيو اللوغو تلقلي إن دب لوغو سوء اليو هنانكي إيا بلعدي مدبعادة سي وعلوليهي سحلقان أو مركلة كاسو عانيا مقالدة مقدشو halkani waa maktabada qaranka oo maamulka gobolka Banaadir ay ka sameeyaan nadaafad ballaaran oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan ee dawladda Soomaaliya ay doonayso in wax laga qabto qaar ka mid ah ismooyinka danta guud ee dalka Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Amar Jakeeti ayaa ka warbixinaysa dadaalka maanta isxilqaan ee maktabada qaranka sidaad arkeysaan waxaan joognaa maktabada qaranka ee wajiga afraad way oo ka bilaabanay isxilqaan xarumaha dawladda ee hadeen noqon lahayd tiyaatarka qaranka hadeen noqon lahayd madxafka qaranka hadeen noqon lahayd ee isbartiwada stadio muqdisho sidaad madaxweynaha ugu dhawaaqay ayay umada Soomaaliyeed oo dhan ugu wada istaagtay in dalka lagu dhiso si isxilqaan ah waad u jeedaan umada Soomaaliyeed way isku tashatay waxay taagan tahay maanta in dalkeeda gacmaheeda ay ku dhisato aad aan u soo dhaweynaynaa in baaqi madaxweynaha oo ahaa kalsooni badan ee gelisay umada Soomaaliyeed ee ahayd in loo sheego inay isxilqaan wadankooda ku dhistaan ayagoo diyaar u ah Soomaali wax walba ay u taagan tahay inay iyada ay isku tashato marka waxaan leeyahay maktabada qaranka jadwal ayaa loo sameeyay oo ah jadwalka sidii loo soo gali lahaa shaqada gudigii waxaan u mahadcelinayaa sameeyay jadwalkaasi oo ah inay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir oo dhan oo ah 17 degmo iyo gobolka Banaadir oo iskaashanay oo maalinba maalin ay soo galeysa degmo haweenku markasta waxay laf dhabar u yihiin ka qayb qaadashada olol kasta oo dalkan ka dhacaya gaar ahaan magaalada muqdisho gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ka warbixinaysa doorka ay ku lahaayeen haweenku nadaafada iyo waliba barnaamijkan isxilqaan ee maanta qayb ka mid ah laga sameeyay maktabada qaranka waxaa meesha taagan waad arkaysaan waxa ugu badan waa haween waaxdii gaadiidka gobolka Banaadir ayadana taagan annaga ka hooy ahaan waa maxay dareenka inoo leedahay ahmiyadda maanta ay u leedahay in la furo ololihii madaxweynaha uu ku dhawaaqay isxilqaan annagu gobolka Banaadir hadana ilaa maalinta madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo maanta waxaan kuwa shaqaynaya hadda masxafka waa ku jiraan maktabaday ku jiraan tiyaatarkay ku jiraan meeliskeeda ma aha in waaxda nadaafadda kaliya ay maktabadda ka shaqaynayso guud ahaan gudoomiye way shaqaynayaan haweenkan iyo agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa ku jira oday waayeela oo naafa ah ma seexdo habeen iyo maalin sida dadku shaqaynaya u shaqeeyaan madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku dhawaaqay barnaamijka isxilqaan waxaana sida darle uga soconaya gobolka Banaadir abdicasiil soomaali kabul magaalada muqdisho ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ee horseed ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka kama dambeysta ee simisarada abdirxiin xuseen caylaawe ayaa warkan inoo soo koobaya in ka badan 3,000 oo arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda caalamiga ee horseed ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka finalka ee loogu gudbayo semesterka ardayda maanta imtixaanka u fadhiistay ayaa waxa ay kaliyeen arday kala dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda horseed Cabdiraxmaan Aadan Buule oo ah madaxa imtixaanaadka jaamacadda caalamiga ee horseed ayaa ka warbixiyay tirada guud ee maanta imtixaanka u fadhiistay ee kuliyadaha ay ka kooban yihiin jaamacadda horseed maanta waxaa ka bilaawday imtixaankii finalka ah ee semesterka ardada jaamacadda u fadhiistay imtixaanka waa 3,249 3,249 waxay isku jiraan kuliyadaha kala ah jaamacadda oo loo qaybiyo 6 qaybood oo kala ah kuliyadda health science kuliyadda social science kuliyadda economic and management science kuliyadda information technology kuliyadda veterinary and animal husbandry kuliyadda shariica law kuliyadaha waxay isku jiraan marka department ay leeyihiin jaamacadda 6 kuliyadood kuliyadda health science waxay leedahay department oo 4 department department koowaad waa department of lab laboratory department of nursing department of midwifery department of public health
kulliyadda labaad waa economic and management science waxay leedahay afar department department economic department of business administration department of accounting department of banking and finance kulliyadda social science ka waxay ka kooban tahay ilaa saddex department department public administration department international relationship oo loo yaqaan IR department political science jaamacadda intaas ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay waa intaas part time full time ay ka kooban tahay tirada guud u fadhiisteen waa 3249 dhamaan ardayda imtixaanka u fadhiisatay jaamacadda Horseed xafiiska imtixaanaadku wuxuu leeyahay hambalyo qaar ka mid ah ardayda imtixaanka maanta u fadhiistay ayaa iyagoo imtixaanka ku jira la hadlay Somali Cable waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka waxayna sheegeen inay rajaynayaan inay natiijo wanaagsan ka keenaan imtixaanka imtixaankana waa finalkii waxaan ka suganaa guul iyo gobonimo insha Allah natiijo waan ma ka filayaa inaan natiijada imtixaankayga maanta san mode ma aad iyo aad buu fududyahay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa Ciise Xasan Siyo oo dhigta jaamacadda Horseed waxaan maanta inta uga mahadcelinayaa guddi oo noo soo qabay jaamacadda maalmiinta iyo maamulayaasha imtixaanka maanta galnayna waa imtixaan oo aad u muhiimsan waxaan ka filayaa natiijo oo aad u wanaagsan insha Allah international public health madalaga semester 1 Abdirahim Hussein Aylawe Somali Cable Muqdisho Wasiirka Beeraha Soomaaliland ayaa abaal marino iyo shahaadooyin gudoonsiiyay qaar ka mid ah shaqaale weynaha wasaaradda beeraha kuwaas oo shaqooyinkoodii si hufan uga soo baxay Faisal Maxamed Aadan FIFA ayaa hargeysa warkaan inooga soo diray Munaasibadan balaaran ee abdicitaankeeda qurxooni loo soo kiimkimaysa markana u reebanayd abaalmarinta in ka badan 15 ka mid ah shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland iyo xil hore oo saaka ka bilaabantay halkan waa howlka shirarka isla xarunta wasaaradda gudaheeda ka binaysan mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan wasaaradda oo ka caawiyay wasiirka wasaaraddaasi Axmed Muumin Said agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Dr. Axmed Cali Maah iyo qayb ka mid ah agaasimaha waaxyada kala duwan ee wasaaradda ayaa goobjoog ku haysa markana dhankooda bixinaya abaalmarinaha kala duwan ee loo gartay 15 ka mid ah qol iyo sideetanka shaqaale ee ka howlgala xarunta guud ee wasaaradda beeraha ku leedahay magaalada Hargeysa bilowgii horeba waxa halka hadalka isaga daba maray isla markaana si qoto dheer uga sheekay qaababka kala duwan ee loo xulay isla markaana loogu gartay 15 kan yihiin hormoodka dhanka shaqada ee wasaaradda gudaheeda agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Yasmin Xasan Saciid iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Dr. Axmed Cali Maah marxaladan waxaan oran karaa waa marxaladda ugu quruxda badnayd sababtoo ah waxa la arki jiray shaqaale la ganaaxo la yiraahdo waad soo habsantay laakiin maanta waxa la leeyahay waad soo dadaashay waqtigu fiicnaana waad timi shaqadaada waanad ku mahadsantay sida shaqadaada ugu dadaashay well done baa la leeyahay kasii socoba la leeyahay waxa weeyaan hadii wasaaraddu ay weydo qubaro ama shaqaale wanaagsan horumar ma gaadho hadal haynta maqlaysan wasaaradda horumarinta beeraha waxa weeye waa amaan aad idinku keensateen ee aad kaga horeysaan wasaaradaha waddanka dhan aanad noqoteen wasaaradda koowaad ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda horumarinta beeraha waxa inta ka dib dhankiisa isla goobtaasi ku hadlay wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said isaguna mahadceliyay guuleystayaasha dhanka kalena ugu baaqay saaxiibadooda kale ee saaka aan helin abaalmarinta in dhankooda guntiga geesha isaga dhigaan isla markaana ay laba jibaaraan shaqo maalmeedka ay u hayaan wasaaradda iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliland ee wasaaraddu wadaagto kulana dardaarmay in dhankooda hogad saaleen u noqdaan shaqaalaha saaka laga dhexulay isla markaana loo gartay shaqo wanaagooda laakiin qofka noqdo caadista inuu shaqada wasaaradda muxuu ahay habsankiisu u bato iyadoo xeerka shaqaalaha aanu marayno tallaabadeeda inuu ka qaadi doono hadii la yiraahdo oo waajibna ku noqon doonta isagoo wixii aad guddoonka ilaalinay waxa iyadoo taa garab socota inta shaqaalaha qaar habsamayaan waxa jira shaqaale iyagu aan maalinba habsamin oo sanad maalin kasta farta saarayay oo aan habsamin kuwaasina waxay mutaysanayaan abaalmarin si ay kuwa kale ugu daydaan marka maanta waxaynu horyaala 15 masuul oo ka mid ahaa shaqaalaha xarunta wasaaradda oo tiradu tahay 128 shaqaalaha in 128 shaqaalaha ay kasoo dhex baxeen 15 shaqaalaha oo haween iyo in wiilba gabdhi wiilba isku jira inay noqdeen
شان یه توان که حمود اعانون مالن حبسامین صنعت که امالو ور بفرت دیگه ای امالو به شغل ایمنی مرکا کواس واحد متحسین این ان مان تو کم ما موسن که وزارت بیرهان شهادت شرف یه قدر لعاق و ورکسن و اول مانی تای مان تو که هن لب دو بین ان مان تو سکوت داره و حیوگون صنعت دمنی نویحی دانا قبلا دل که یکنی قبلا ور بسال لقی می دانا و قبل کی شغالی ساو نواهای ادی هورگر لگه هر یک نه نمری اول مرین دانلو تا سعی دنی نگو حیق دان تا و هنلاه این تی نمان تا اول من تقدان اسماعیل این تی نه قرن و هن چهل نای این ادی نگو نگردن حال که قمان تگردن ولالهین و اینو سد عدا و من نمله و ودن نمله اینو قرک کو نگو ادی ادیگنو اون قرک نگو داشتن این تاسیک دیبوزیر که اگاسیم ها گودی سیدو کل اگاسیم واحد که شقاله های وزاره دوربرین تبره هو وحی بالمرنه یه سیدو کل قدر کی لعجت کتان دقلیه کو گله است بالمرین تصنادل های وزاره دو اگرته انسانت کی بالمر لحول شقاله وزاره ده این سیدا یکو کل ونکسی این شقدا و حالا این تاکید دیمار که مناسبه دوسر رسمی اوسوید لاتی تلویزیون که سومالی کیبل و درین کود وحک ویدی قیب کمیده شقالیه گله است اوساک و جیو دو دلگه درمی فرهاد ایرین دن کودا ایسی وین اولا ریاقین اول مرین تلو کرتی ایسی دو کلد درین که مسئولین تو دو که قاتین شقدی ادکید او بابع دیگن سند که لگه سوگود بی ازمار کانا ای شعبی گودو هیین یکو نگو فرحسن این دن کودا للا سعودی شقوانا گودا ایسی دا ایوگو هیلین شقا بالمید که کسو انیو زارد ولی ماشاءالله آدیات بانو فرحسن های مانت این رو قبل ماری شغالی گو فی عناصرت کی تگی تو تسنتای دین این سمت هم کو انجول استی این کس حاضران این ویلی یک برای سوگیران میت کمی دا رگه هی والله الحمدلله آدی آدای مانت درن که گو فرحسنی هم یه دولی گویش و حاضر کمی نقطهای شن ای توکی قف شغل و دکس و به وزارت و هر مرد تبرها آدی آدای رو فرحسنی تان آدال که دو واحد اسکله اگر سیبها واحد شغالها آیسه بقول ايه سيدي توقف او شقاله انت او كلا شاندي كسو ساري وحنا انتا كدي وزيرك بيرها سوالي لان دنكيس اسناكو قدومي شاد شرف هورا لوغو كرتي انو يهي وزيركي اوغو ناكسان دمان بوهرچوغ ياشي وزير دو سارد حكلا دوان اي سوالي لان تازو ايكو قدون سيين ورو سوالي لان اويد وحن ادي اد اقمات علنيا دليرتن اقو يانا دا ريس سوالي لان اس القامي ادو قدين مالين تدويته وتر مصورين حفلوين او بلارن كو قبتين وای شاید و شرف گودونسی نیین، لاشان یا فرتن حمنات، وی بشوند رزومالنس کوچرا، گل وزیره ده، اگر سیمیش وزیره ده، اگر سیمیار گود، دخاتیر، انتظار مگه کل دل که، خون تی، نو اکو فرستن اینا کمی نقد، داد کیال که شاید و شرف تلو گودونسی نی، اورکس ومال نشنار، آور، خون تی اندالیور سرگام تی. مالن تا حال که منصور رونتی من چوگی نانوگو واحد مالن آن شقایق وزارت دوست نی و آن و به حنی فیل کردن خودارتا های مگر دایانو به حنی ولی بقیه تو واین یه چوگی مالن تا مگر رونتی مالن تاسان رالگیل نوگو به حنی نده مالن تا حبسامی مگر مالن تیگو ماموسین حفیز که او کنن و رونتی ویکو مرثیین و حسله های اون دولی آنوگو رونتی فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفي سومالي كيبل أركيزا وحامانتا مقالدة بوساسو لغب اللاوي نسمها وددا هالبولها اي مقالداسي تاسي او نسمه دا اي بلابين دولد هوسي اي مقالداسي سيدا وركان وكوفا فاهينيو وري محمد أحمد عقمديغي وكسوغن مقالدة بوساسو وحما أنت مغارضة بوصاصي حروت القبل كبري لقبل عبيد اسمها وجي كوادي إيه وددها البور هو مغارضة بوصاصي حروت القبل كبري تاسو إيه اسمها إسكا كاشان يان دولده سيد دقمة بوصاصي يقيبها كردوان إيه برشادة كودغان مغارضة بوصاصي حروت القبل كبري وحانا قوبتوك أهاميش لقبل عبيد اسمها ودد بوصاصي ما يرك دقمة بوصاصي عبد السلام بشير عبد السلام يقود دقا عان تكو هيا اسمها وددها البور هو مغارضة بوصاصي حروت القبل كبري مناسبة ضايع وحاكها لجودة قعانت كوها يال اسمها وضد برتمها مغارضة بوصاصو يولي بقدومية هدقمة بوصاصو عبد السلام بشير عبد السلام ما انت او بشو ايتها يسدح ايه طبعا لبي طبعا جانوري وحام بلوني دريقي برتمها بوصاصو ضيع افتركيسي
dariiqa waxa weeye wuxuu yeelanayaa laba face face-ka koowaad waxa weeye dariiqa dacsirkiisa oo la buuxbuuxinayo meelaha uu ka jajabay iyo meela ciid laga buuxiyey oo ciiddaas maxaan kuu sheegay laga saarayo saas buu ku soconayaa insha allahu tacaala dariiqu markiisii hore wuxuu ahaa 6 mitir laakiin hareeraha ayaa wax lagaga daray qaybo kaleeto oo ziyaada ah marka insha allah anaga labada qayboodba waa buuxbuuxinaynaa qaybtan maanta waxaa bilowday shaqadii wadada bartamaha magaalada Boosaaso waxaan rabnaa fariin yar inaan u diro halkan dadweynaha reer Boosaaso sida aad u jeedaan waxa weeyaan dariiqu waa xiran yahay marka waxaa laga codsanayaa dadweynaha inay ilaaliyaan anshaxa laga rabo wadada inta laga sameynayo lana dulqaato sidoo kale waxaan rabnaa dadka ballanqaadka hore u sameeyey oo shirkaadka ay ka mid yihiin waad u jeedaan hawsha waa bilaabatay insha allahu tacaala waxaan rabnaa waxyaaba idinku dhimaan inaad soo xareysaan insha allahu tacaala waa intaas waa codsi fariinteedu waxay ku socotaa si gaara murashixii u tartamay madaxtooyada Puntland injineer maxamed khaliif jabiye oo wadadan bartamaha magaalada Boosaaso u ballanqaaday $50,000 waxaan rabnaa halkan maanta inaan ka sheegno anagu ah guddigii injineer maxamed khaliif jabiye jasaa allahu alfa khayr inuu lacagta u ballanqaaday bixiyey oo soo gaarsiiyey guddiga $50,000 waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka ha kuu saaro inay maanta noo suurta gashay wadadii muddada badan aan ku taamaynay inaan shaqadeeda bilowno in shaqadeeda ay noo bilaabantay waa wax ilaahay lagu mahad qodobka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii wax la baxay oo ugu horeeya injineer maxamed khaliif jabiye iyo dadkii kale oo shirkadaha ahaa injineerku wuxuu ahaa ninkii ugu lacagtii ugu badnayd noogu deeqay ayuu ahaa wadada dhammaantood iyagana waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka allah idin geliyo waxaan sida oo kale ugu baaqayaa shirkadihii wax ballan qaaday ee weli aana siinin inay nagu soo wareejiyaan iyo cid kasta wax noo ballan qaaday in wixii ay ballan qaadeen ay nagu soo wareejiyaan maanta halkan waxaan isugu nimin aan daah furno ama shaqadii laga bilaabi lahaa wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso xaqiiqda aad baan ugu faraxsanahay in waqti dheer iyo hadalhayn dheer kadib in maanta shaqadu dib u bilaabato facekii koowaad baan hadda bilaabaynaa haddii allah awooda la idmo oo maanta gacanta lagu hayaa in meelaha laamiga ah oo dayactirka aadka u dhintay in la jaro oo dib loo nooleeyo muxuu aha la saaro oo laamiga lasoo leekeysiiyo kadibna waxaan u gudbaynaa fayska labaad oo ah in goobahaas la hagaajiyey laamiga dhan in laamigii weynaa oo dusha laga saaro shirkadda ceeldaahir ceergaabo baanu kontraktiga siinay hadda waxa shaqada wada waa iyada waxa laamiga saaraysana waa iyada waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala dadweynaha reer Boosaasood in ay la shaqeeyaan shirkadda waxaan rabaa inaan si gooniya halkan uga mahad celiyo dadkii dhammaan ummaddii lacagta ka qayb qaadatay sidii lacagta wadada tan loo hagaajin lahaa waxaan kaloo si gooniya ugu mahad celinayaa musharaxii u tartamay xilka madaxweynaha dowladda Puntland injineer maxamed khaliif jabiye oo lacag ka tokuna wadadan u ballanqaaday oo maalinimadii jimcada ahayd lacagtaas bixiyey isagana waxa lay aad iyo aad baa u mahadsan tahay waxaan u bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo wadada ta ka qayb qaadatay annaguna ka degma ahaan shaqadii waxa weeye sanadka cusub qorshaha koowaad bee noo ahayd waanu bilownay waa maxamed axmed acadka j t v ga caalamiga somali cable Boosaaso maamulka dugsiga al azhar ayaa xariga ka jaray xarun cusub uu dugsigaasi yeelan doono sida warkan magaalada booram uu kaga soo diray somali cable wariye jaamac dude munaasibadan xadhigga lagaga jiray xarunta cusub oo yeelan doona dugsiga Al-Azhar Keje Primary School ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla mar ahaantaana ay ka soo qayb galeen waalidiinta carruurtoodu wax ka barato dugsiga Al-Azhar Salaadiin Waxgarad Culimaudiin iyo bulshada qaybaha kala duwan iyadoo munaasibadan xadhigga lagaga jiray xarunta cusub oo yeelan doona dugsiga Al-Azhar Keje Primary School oo horay u ahaa mid ka jiray gudaha magaalada Nipoorom ee xarunta gobolka Awdal ayaa hadal kala duwan oo halkaas laga soo jeediyay ugu horeyntii waxa goobtaasi ka hadlay isla mar ahaantaana faahfaahin dheeraad ka bixiyay adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyay dugsiga Al-Azhar Keje Primary School maamulaha guud ee dugsigaasi Dr. Cabdirashiid Xasan Maxamed haddaan ka hadlo mishinka ama targetka ama mowqifka iskuulkan aanu ka leenahay
waxa uu yahay himilada yadu ay tahay aan iraahe in inuu iskuulkani noqdo iskuul exceptional waxa afka qalaad lagu yiraahdo exceptional iskuul gaara ama laga tusaale qaato siyaasha mesh soo galaysa waxa weeye maxaan ku cadeynaynaa ama ku proof gareynaynaa intaa waxa dheer inaannu keenno buug wax laga dhigo buugta ugu quality fiican ama ugu tayo fiican oo maanta wax laga barto kuwaas aan ka keenay ariga maraykanka dhammaantoodba kubaytara casri ah oo aan warrakibnay waxaanu intaa ugu sii daray qolka inaanu u samaynay ardayda library waa qofkii waqtiga u ogolaada uu soo arki karaa markaan xaflada dhammaysano library-ga waxaa taala buug nooc walba ah wax barataya jidadan kale waxa weeye ilmaha yaryarka ah ilaahay wuxuu siiyey waalidow iyaga ugu qaalisan wax kastoo kale waad heli kartaa geesta kale qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka mas-uuliyiinka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka awdal iyo waalidiinta ay caruurtoodu wax ka barata dugsiga alasar keje primary school oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa isla waxbarashada waxaan u baahannahay wax dibadda naga soo fangareeya waan u baahannahay waa run dugsiyo kale waan u baahannahay iskooladiina xaasiladeedii noogu yimaadeen aqaladeedii horteedii horta janis fiican weeye fursad aanaan haysan anagu markaan iskoolada dhiganayna yaryarayn een ordada ahayn ayay horta ubad kaga heleen waxaan leehay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iskoolka asar iyo maamulkiisaba sharaf baad nagu leedihiin halkani way u baahnayd iskuul xaasilaydaa la idhaahdaa hoose dhexe al-ashar la yidhaahdo iyuu loo sameeyey caruurtii halkaasi yugyug lahayd halkanay ku nasanaysaa haddii la idhaahdo gelin hore iyo gelin dambaba iyadoo ku baranaysa far soomaali carabi ingiriisi qur'aan intaba iyo wixii la mida cabdirashiid maxamed cabdirashiid xasan maxamed soo dhowow hiboy soo dhowow macalimiin furan noqda insha allah cabdirashiid aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa waayo cabdirashiid waa nin maraykan degan waxuu deegaanka uga baahan yahay ma jirto waa nin noloshiisa halka ku dhow isku filaa waa nin yacnii yidhi ka fikiray inuu dalkiisii iyo dadkiisii wax u qabto waynu arkaynaa dalkiibuu dib ugu soo noqday sayskiibuu ka bilaabay ubadkii yaryaraa ayuu halkan u furay oo qalabka aynu arkayno iyo waxaynu arkayno u sameeyey jasakallaab adiga lamaanahaagaba jiro jaligu waa indhola-aan jaligu waa indhola-aan aqoontuna waa iftiin oo ammaanaha ku aflaxaa ee dadweynow ma ogtihiin alxamdulilah waxaa mahad iskale macalimiinta dhammaantood mar koobaad mar labaad waxaan ku dardaarayaa al-asar mar koobaad waxaan leeyahay maalintii aan keenay iskuulkayga waxayd inankayga curdeed 11 September 2017 maanta oo ay tahay 2019 waxaan arkay isbeddel weyn alxamdulilah maalintan wallaahi keenay aqro waxaan idin leeyahay maalintankan iskuulka alxamdulilah waxba muu garanayn laakiin maanta waxaan ku kalsoonahay inuu keligii qorayo 1-20 uu ee ilaa 6 kalsooni uu ku qorayo alxamdulilah markaan ugu horrantii horta qorayay tayada yar waxaan raadiyey oon aada buurama uga raadiyey iskuul iqanciya maasha allah inantaydii aad bay isku bedeshay isku soo wada duub oo dugsiga alasar keje primary school ayaa waxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale inay caruurtu yaraan ku heli doonaan barashada culumta kombyuutarka oo ah nuucii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo gudaha magaalada niporam ee xarunta gobolka awdal wajaamac xuseen jaamac duduya aydah macalinka somali cable t v gobolada galbeed ka somaliland qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada xagal ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmadaasi sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye xamse axmed ciid qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan degmada xagal cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka degmadaasi iyagoo sheegay in degmadan uu ku yimid dib u dhac ballaadhan oo ah dhanka caafimaadka waxbarashada iyo amniga geesta kalena waxay baaqu direen madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kaain waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan waxay xukuntaa 7-10 tuulo 7-10 tuulo iyo iyada mid walba aragtida haddii aan laid maayo ka muuqataa saaka haddii aan laid maayo dex saxaafad way aragtaa
maamulka ka sokeeya dawladda ee degmada ka tirsan ma dawladdan aan hadii la idmayo waxba u soo dhiibayno lahayn hadii la idmayo dhulku meesha waa kamid ma iyagaan hadii la idmayo waxa aan hadii la idmayo wax qabadka u ogoleyn degmada waxaan leenahay maamulku haduu maayir yahay haduu xiliban yahay haduu hadii la idmayo oday yahay mid wax ku kordhiyo oo aan isnaano hadii la idmayo tan waxba u qabanaya oo dhaqtar male oo hadii la idmayo aan caafimaad kama furna oo wasaaradda aan hadii la idmayo waxbarashada ayaa wax wasaaraddu hadii la idmayo dhaqaaqday wax ka dhaqaaqeen qofka yara ardayga ah ee ka baxa iskuulka ee hoose dhexe ka qalin jabiya waxa la qabtsiya oo lagu tuuraa ama Hargeysa ama Berbera ama Burco waxaan wasaaradda caafimaadka leenahay dadaal waxbarashada leenahay dadaalka loo kordhiya secondaryga noo dhig waxaan leenahay madaxweyne halkani waa halkii aad noogu timi waa halkaad ballanqaadka ka fidisay waa halkaad hadii aad la idmaayo waxqabadka ugu ballanqaaday shantii madaxweyne ee afartii madaxweyne adiga kaa horreeyey midna waxba kama qaban in yaroo dowladdii siilaanyo maxamed axmed siilaanyo lix bilood hadii aad la idmaayo lagu soconayo carakaawo yaroo idhigtay ciid baa aastay way baabaaday wax dayactira iyo wax u dadaalaya iyo wax ku soo socda midna ma jiro waxaan leeyahay madaxweyne waxqabad qofka iminka dee dhibanaha dhib qabaa saldhigu wax ka soo ashkateeyey iyo cid amnigaho joogtaa maba jirto annagu haddaanu degmada xagalnahay waanu ka hadhnay boqolkiiba shan iyo sagaashan waanu ka hadhno waxaa naga reebay oo naga reebay Somaliland maamulka halka kan loo amray inay ka shaqeeyaan ee dowladda iyo shicibka u dhaxeeya marka waxaan u leenahay wixii danaynayo xagal waxaa laga qabto oo waxqabadka maamulka ha laga bedelo oo cid shaqaysa ha la keeno oo cidday u taalle ee qusaysa yaa ha ka tashato meesha dee haddaan laga tashan dee ceelkeennii geelu ka cabi jiray ee ahaan jirtay unbay iminkana tahay magacii degmada dee magacii haddaanu shaqaynayno shaqaynayno salaantaa ka bacdi maamulka layahaa xagal degmooyinkii ka dambeeyey deheer bay marayaan iyaduna degmadii horreysayna maanta way hoosaysaa hoosaynta waxaa keenay maamulkii hayay maamuli lahaa ee hagaajin lahaaba keenay anagu cid kale dhaleeceen anagu maayirka magaalada ma dhaleeceen maanta in maayirka nala ka bedelo oo dee dad magaalada dadkan maanta waxqabad bay u baahan yihiin maanta dadka wax u qabtaa dee lagu bedelo waxaanu leenahay halkaa waxa weeye tuulooyinku waxa weeye dee magaalada waxay degmada ka yihiin baalal 17 tuulo ayay xukuntaa mid qura oo ku xidhan ma jirto waa xamse axmed ciid xamse garaa telefishka caalamiga ee somali cable magaalo xeebeedka berbera kulan ballaaran oo looga hadlayay ammaanka magaalada boosaaso ayaa maanta lagu qabtay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari wariye cabdilcasiis daacad ayaa warkan boosaaso inooga soo diray kulankan oo looga hadlayay ammaanka magaalada boosaaso ayaa waxaa ka soo qaybgalay saraakiisha laamaha ammaanka iyo guddiga amniga gobolka maamulka gobolka bari iyo kan degmada boosaaso waxaana kulankan oo looga hadlayay arrimo dhowr ah oo quseeya dhinaca ammaanka ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta si wada jira ugu waramay taliyaha qaybta gobolka bari duqa degmada boosaaso iyo guddoomiyaha gobolka bari waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen kulankan iyo qodobadii looga hadlay shirkan saakay laysugu yimi oo saraakiisha iyo guddoomiyaasha dhammaan guddiga amniga gobolku ay kasoo wada qayb galeen wuxuu ahaa shir lagu dardargelinayo amniga gobolka iyo kan degmada intaba insha allahu waxaan insha allahu waxaan rabnaa inaanu dardargelino shaqada horena uga socotay magaalada boosaaso oo lagu wado lagu xaqiijinayo amniga magaalada waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadka qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ka codsanayaa in si diiran loola shaqeeyo ciidamada amniga lagalana qayb qaato xogtana lasoo siiyo ciidanka amniga cid kasta oo wada falal amniga lidi ku ah
sidoo kale waxaan fariin u dirayaa waalidiinta dhalay ciyaalka magaalada Faraab aan ku haya oo amniga khalkhal gelinaya. Waxaan u sheegayaa waalidiinta wax badan baan idiin dignay, wax badan baan idinla hadalay, wax badan baan waxaan soo jeedinay in aad wax ka qabataan dhalinyarada, caruurtiina mararkii la qabtoon aad leedihiin arday bay ahayn iyo masaajiday ku jireen. Hadda wixii ka dambeysa go-aan baa laga qaatay. Haddii laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 12-ka bisha koowaad 2019-ka ilmihii dambe oo la qabto isaga oo amni darro iyo khalkhal ka wada gudaha magaalada Boosaaso, waxaa go-aan lagu gaaray oo guddiga amniga ay go-aan ku gaareen in shabaqle la saaro lana geeyo gobollada kale ee Puntland. Cid dambe ugu dulqaadan mayno ciyaar. Sidoo kale dadka ka shaqeynaya tahriibaha iyo arrimaha iyaguna lidiga amniga kuwa waxaan u leenahay iyagana insha allahu tallaabaan ka qaadana sharciga waafaqsan. Maanta shirka iyagii wuxuu kusoo gabagaboobay si guula. Ugu horreyntiina waxa weeye shirka waxyaalaha looga wada hadlayay waxaa inaan bogaadin u dirnay dhammaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boosaaso, gaar ahaan ciidamada booliiska, ciidamada BSF-ta oo shaqo lixaadle ka qabtay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada, BNBF-ta iyo dhammaan cid kasta oo ka howlgalaysay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan xoogga lagu saaray shirkan maanta wuxuu ahaa sidii amniga magaalada Boosaaso looga sii xoojin lahaa meeshii uu joogay, horena looga ambaqaadi lahaa, la isuguna dhiirigelin lahaa, shaqadana la xisaabtankeedii loo dardargelin lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo xoogga la saaray waxa weeye ciyaal faycaliga inta badan dhibaatada badan ku haya in qorshayaal laga soo dejiyey insha allahu tacaala hadda kadibna inaysan damaanad ku baxeyn. Aabayaal badan iyo dad badan oo raadinayana way imaan doonaan, waxaana loo gudbinayaa sidaanu ku heshiinay qaybaha kala duwan ee gobollada Puntland laguma hayn doono magaalada Boosaaso. Shaakay, shirka aanu halka ku qabanay wuxuu daaranaa amniga. Qayb waxay ahayd inaan u mahad celinno muddadii 12 cisho ahayd ee ugu dambeysay ciidamadu howlaha ay qabteen iyo faldembiyada ay muxuu ahayd ay qabteen oo badankood aanu saxaafadda u soo bandhignay, sida kii khamrigii muxuu ahayd ay kontroolka lagu qabtay oo aada u fara badnaa, iyo brosaskii iyo muxuu ahayd dhibtii qabashadiisa laga soo maray. Kan kale waxa weeye amniga guud ee muxuu ahayd gobolka iyo kan degmada Boosood. Haddaan ku horreeyo, marka hore waxaan jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo dhammaan ciidamada muxuu ahayd hawsha fuliyey, oo igu horreyso ciidanka gaarka ah ee BSF. Dadweynaha waxaan rabaa inaan laba qodob la wadaago. Qodob waxay tahay annagu argagixiso shabaab iyo Daacish baan mashquul ku nahay. Waxaad moodaa beri ahaan dambe in shaqo nool oo ka dhigay caruur. Caruurtaa waxa weeye waqti badanna gelin mayno kuna mashquuli mayno. Iyaga waxa weeye laba habeen iyo habeen baa ku filan, waanu qaqabanaynaa wallaahi inayna dib u arkayn. Waxa weeye mudday raadinayaan. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay caruurtooda qabsadaan. Qodobka kale igu xiga waxa weeye degmooyinka gobolka Bari. Waxaa moodaa degmada Carmo inay muxuu ahayd dowladnimadii iyo sharciga intaba ka tagtay, laakiin waxaan inii xaqiijinayaa in shaqa muxuu ahayd adag laga qaban doono. Cabdisidaacad Somali Cable, Boosaaso. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya studiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigu Cabdicays Cabdullaahi Riyali, waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.